غار كميدا دحل سوغايا شاقوريو بيرا إيا چاقو ينكو يالا مغالا دا عير غابو أيا عباشا باسن كموجيي أقو دوميا محكمة دا رفعان كقوبل كسنا أقو أي شيغي إنين هانتي دودي وحكومة يدد كالي وحينا دد كاني سو بانديغين ملكية دا ها قوريو چاقو ين إيا بيرا كواسيو مدافرتن سنا كهور أي شيغين إنا أبوهود لهاس دد كان أو بدنا هوين إيا دالني يرو أيا باقو ديري مدحوينا سومالي لان إيا قدوميا محكمة دا سري سومالي لان محكمة الرحفان وحي اللولتكو وفولين يا وانا سرعي قريو بلكيادو دي تاتاي واغون إيا دد لما تنكبغن أي ليهين وابوت كدل حلين وحلنتي ايو وح نولبا با للي لقا غالي حوك وللي ياي داد انا الشقابة اسكولا ين بالا سينا يا وحن لها المحكمة الشرعية محكمة القود الشرعية سومالي لان وحن لها نوسو كرمتو انا اقول وحن هاي دحلياش او دالي ايقا علي حدي dhalayaasha si waxay hantiil baan laga qaadaya isugu jirta jagooyin iyo guriyo jagooyinka iyo guriyahaas iyo kuwa kale oo uu leeyahay hanti kale oo uu leeyahay wiil xanuunsanay oo ku jira shifo waxana qaadaysa maxkamada raacfaanka waxay ku fulinaysa qasab qasab ayay ku fulinaysa waxaanu nahay dhalayaashi aad iyo aad baan u dulmanahay hantidaas waxaanu la ku haystay 9 sanadood ayaa hantidaan la ku haystay intaana waanu hadlaynay intaana cid wax naga ma hoos qaado waxaan la dhigaa warqadahayaga dhismanka lawyer iyo cid kale toona loo ma joojiyo halada halka aanu leenahay oo nooga dhintay marxuun ciga cali cade annaga iska leh sharciyadeedina waanu haysanaa wax naga qaaday maxkamadaha oo dhan hantidayada way naga qaadeen xoog bay naga qaadeen waxaanu ciirsanaynaa maxkamadda sare ee guud ee hargeysa إن waga qabto xoraha sidii wax degdeg ah hadlaya maxkamadda sare ee Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha madaxweynaha hantidaasi waa dhaxal agoon bay iska le oo loo afduubay si aan sharci ahayn xaq darro ah marka waxaan leeyahay si degdeg ah dawladdu wax uga qabato hanow ka soo gaadho waa dhaxal waa dhaxal waa nala xoogay waa nala qaaday waa nala gu xirxiray tamin baanu wada taaganahay oo xogogaalka u ah guriyaha haddaan xogogaal u ahay dadkaasi guryahaasi ma aha gurya qof leeyahay waa gurya dhaxal dhanka kalena waxa eedeymahaasi iska difaacay isla markaasina sharaxay qaabka iyo sida loo xukumay hantidan gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka sanaag maxamed axmed cabdalle iyo garsooraha maxkamadda fulinta ee gobolka sanaag maxamed sheekh xuseen waxayna yidhaahdeen dacwadaas marka hore waxay ku bilaabantay iyadoo ka dhaxaysa maxamed ciige علي يو سهرة أحمد سعيد وحا دعوة أها ودعوة دا فرطي محمد عقل با ملك ورا فرطي سوى قريها الشاقان عيا وهان تدع الشاقان عيا والله قرر قاضي صدح ذا دريشة محكمة ده وحا لابد دريشة دم بين محكمة ده رفعان كيا محكمة ده صار يسكر راعين وهان تدع الله حكومة هان تدع هدرا نفلين انه سهرة أحمد سعيد تذكر ما انت عبان عيا إهلية دا محمد عقل inta way joogeen dacwadu soconaysay darajadii koobaad iyo tiir rafcaanka iyo tasare sheegashada ay maanta sheegteen marnaba inta ma sheegad dadkan cabanaya dacwada iyagu dhanka ma aha dacwadayaal kama aha rafcaanayaal kama aha rafcaanayaal kama aha waxba kama aha haddii ay wax sheeganayaanoo inanka ay walaalaha yihiin ay leeyihiin maxamed cige ayaanu dhaxal la lahayn oo cigaa meesha lahaan jiray raba inay yimaadaan oo ka hadlaan ayaanu is hortaagaynaa waxa weeyaan dulmiyada dadku ay sameeyaan qayb ka mid ah weeye taasna waxa weeyaan mid ay waxna ku garna ku helayaan maaha waana la fulinayaa insha allah meesha waa dad uun is hortaagaya xaqa iyo sharciga is hortaagayaan dabeedna waxay rabaan inay saxaafadda iyo warbaahinta si ay u warbeena ay dadku uga ekaysiyaan in la dulmiyey laakiin lama dulmiyeyn maxkamaduhu oo dhan uu xukumeen qatay maxkamadda rafcaanka ee gobolka sanaag maanta wax dacwad oo taala maba jirtaba maxkamadda gobolka fulinta u taala cabdiraxmaan axmed ilisar fogaan aragga xorta star tv maxkamadda gobolka sanaag ee ceer gaabo